مدن سفير وحن كقدومني سفير كا دولدة تايوان وفدي جمهورية سومالان لعقدن شنبغلوكون أو دولار أو ديقين دباتة أبارو غارسيين دلك سومالان يحارة دمان تايكو جرتو شعب هرسومالان سومالان كجرو isoo kasoo jawaabay dawladda Taiwan ay noqotay dawladdu ugu horeysay ama hay'addu ugu horeysay ee kasoo jawaabtay baaqi aha anu gudbinay saaxiibadeena caalamka iyo hay'adaha jamcada qurumaha ee noqotay dalkii ugu horeeyay ee kasoo jawaabay si toos ugu soo jawaabay inay ay taa ka qayb galaan gurmadka abaaraha aan ugu xirsaaranahay qaranka Soomaaliland aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa kugu mahadnaqaynaa mudane safiir ee soo gaarsiisay deeqdaasi anagoo halkii loogu talagalay iyo dadkii baahnaa gaarsiin doona insha Allah waxaan rajaynaynaa in saaxiibada kale ee Soomaaliland ee yura qaba codsiga ugu gudbinay inay ku soo daydaan ama sida ugu waqtigi maadaama waqtigu habboonaa ay tahay maanta in kuwa kale saaxiibada kale ee Soomaaliland ay ku soo daydaan inay saas oo kale yeelaan oo ay soo dedejiyaan waxa ugu maanta kaga qayb galayaan gurmadka abaaraha kaga qayb galayaan madaxweynaha baan waxaan sheegaynaa qaranka dhanaga waxa saaran dhibaatada maanta taagan iyo si loo gurmin lahaa madaxweynaha Soomaaliland anagu raali gelinayno shakhsiyaad raali gelinayno ilaahay baa raali gelinaa maabuurtay in mas'uuliyadda anagu aan qaadno wixii hantina soo galayna halkii loogu talagay aan gaarsiino Vice President and the Chairman of National Drought Committee Abdi Rahman Zelai Excellencies Colleagues Ladies and Gentlemen It is delighted to hand over Taiwan's drought support to Vice President Zelai to relieve the severe drought in Somaliland. Realizing the intensity of the drought has led to water shortage, crop failures, and scarce pasture for livestock. Taiwan first provides $500,000 to Somaliland government. Later will provide 300 tons of Taiwanese rice to mitigate the food shortage. We believe love and empathy transcend boundaries. Taiwan's support is throwing bricks to attract jade. It is expected that more and more countries and the international organizations that Somaliland appeal to will respond with timely support.